kusoo dhawaada falanqayn iyo odoros la xiriirta filimka Filo. Falanqayntu waxay ku salaysan tahay qaybta 121. Saadaalintuna waxay ku salaysan tahay qaybta 122. Halkan waxaa ku kulmayo Baldoos iyo Sharif Halaag. Balan hore loo dhigay ma ahayn, Baldoos ayaa codsaday Sharif Halaag inuu guriga ugu yimaado. Sharif Halaag wuxuu yidhi, bartiya ila joogta anaa ku imaanayo. Marka Baldoos waxaa lagu wargelinayaa in kalkaali daadi uu xiran yahay, uuna horey u ogeyn, wuxuuna weydinayaa u sheegay halka uu degan yahay, sababtoo ah akoonkiisa bankiga adres guriga ku xirnaa, guriga adreskiisana guri ayaa sheegay. Marka wuxuu leeyahay Doctor Cali ayaa sheegay waa halka uu socday. Baldoos wuxuu ballan qaadayaa in uu Doctor Cali u dhammayn doono, maadaama Doctor Cali uu geeyey taliya tahaliil uu u geeyey adreska uu deganaaye kalkaali daadi ama Doctor Daadi. Baldoos wuxuu leeyahay, Doctor Cali waa markii labaad qalad naga galayo, anigaana dilayo. Waxaan rabaa marka Baldoos oo naqaana runtii nin aad iyo aad dhinacaas fulinta isqaarijinta ama qaarijinta aad ugu wanaagsan, oo hadda ballan qaaday inuu Doctor Cali dili doono. Baldoos, ma u suurta galaysaa marka inuu Doctor Cali uu raadiyo uu u dhammeeyo ama nafta uu ka qaado sida asiga uu ballan qaadayo, sida nooga muuqata uu leeyahay? Doctor Cali waxaa igu ballan ah in aan nafta ka qaado oo aan qowraco, ayuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa isweydiino saadaasha Doctor Cali xaaladiisa sidee noqon doontaa, Baldoosna ku guuleysan doonaa Doctor Cali inuu dilo kabacdi maa la qaban doonaa Baldoos, mise Baldoos waxaa la qaban doonaa inta uuna Doctor Cali uuna dilin? Doctor Cali inkastoo muujiyey cabsida uu qabo asiga reerkiisana ay kala maqan yihiin, bal taas fikradaas kusoo darsada. Doctor Cali iyo Hibo ayaa halkan nooga muuqdo. Runtii waxa waaye Hibo gacanta waxay ku sidataa warqadii lagu cadeynayo, mase lagu soo cadeeyey in ay walaalo yihiin Baxsan iyo Maxamed Amiin, oo Hibo ay tahay gabar ka tirsan qoyska reer Baaslaawe. Doctor Cali natiijada ayuu soo baaray, sidaas ayay u mideen goobtan oo goob lagu ballansanaay. Runtii halkan waxaa nooga muuqata farxad. Waxaanna isweydiina marka saadaasha, farxaddani ma noqon doontaa mid joogto ah oo filimka dhammaadkiisa sii socon doonta, ama Sharif Halaag ayaa ogaan doono Hibo waxa ay samaysay iyo baaritaankaas, inuu ogaan doona oo halkaasi Hibo baxar ama dhib kusoo gaari doona? Sida kaleento Hibo iyo Baxsan walaalo waaye, labadoodana waxay xaaligiisa ku jiraan ama ay ooradood ay yihiin Sharif Halaag. Marka Hibo way ka furan tahay, Baxsan way ka furan tahay, laakiin Hibo aragtideeda sida ay muujinayso waxay leedahay, anigana ninkaas sidaas ah waxa waaye xaaraan buu iga yahay, ma rabo qoysna uma noqonayo, ilaba ha yaraatee ninka dhibkaas lagu sameeyey. Oo islamarkaa xusaysaa in lacagtii aabaheed macnaha xataa la cusiyey ayada, runtii waxa waaye waa ninta. Marka waxaan rabnaa balsaadaasha, Sharif Halaag arrintaani ilaa intee le'eg ayuu ku ogaan doonaa in Hibo iyo Baxsan iyo Maxamed Amiin ay walaalo yihiin? Runtii Sharif Halaag ma ogo in Hibo iyo Baxsan walaalo yihiin, laakiin saaxiibadiis way og yihiin. Baldoos iyo Mr. Wright labadaba way og yihiin, sababtoo ah daadi ayaa taas hore ugu sheegay, laakiin waa laga qariyey Sharif Halaag. Marka waa dhaqanka dadka maafiyada ah inayna is aaminin oo wax kasta ay kala qarsadaan. Marka runtii filinka bal qof waliba adiga fikradaada ka soo dhiibo sida ay kula tahay.